Febraayo 4, 2004 waxaa soo ifbaxay aaladda Facebook oo ka hawlgashay barta internetka iyo baraha bulshada oo ay adeegsadaan bulsho badan oo ku dhaqan caalamka. Shirkaddani Facebook waxaa xarunteeda ugu weyn ku taalaa Melbourne, California. Shirkaddani Facebook waxaa fikradda iska lahaa dhowr dhalinyaro oo ka mid ah milkiilaha haatan Mark. Shirkaddani Facebook waxaa hoos yimaada aalado kale oo ay hooyo u tahay oo ay ka mid yihiin WhatsApp-ka, Instagram-ka, Messenger-ka. Facebook wuxuu ka mid noqon doonaa aaladihii hoos iman jiray isaga, waxayna dhammaantood hoos iman doonaan Metaverse. Waa maxay Metaverse? Maamulaha Facebook ayaa weel istaraad u soo bandhigay fikrad loo yaqaan Metaverse intii lagu guda jiray 28 October 2012. Metaverse waa kelmad Greek oo micnaheedu yahay adduunka dahsoon, waxayna ka kooban tahay laba kelmo oo la isku daray. Meta macnaheedu waa dahsoon ama gadaal, halka verse loo soo gaabiyay universal oo macnaheedu yahay adduun ama koon. Metaverse waxaa hoos tegi doona dhammaan aaladihii aan soo sheegnay sida Facebook, Instagram-ka, WhatsApp-ka iyo Messenger-ka. Dadka ayaa ku noolaan doona duni khiyaali ah adigoo gashanaya muraayada mabookiyaale, taasoo wax kasta aad ku fikirtid amabaad suuraysad aad tegayso adigoo jiifa sariirtaada qaab 3D-ya adigoo isticmaalaya qalabka yar ee loo yaqaano Oculus. Shirkadaha ku lug leh barnaamijkan Metaverse waxaa ka mid ah Microsoft, Epic Games iyo Roblox. I knew you were bluffing. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa kishinka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.